dawadeel qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii waxaana dhinaca dunida dunida dhan waa 22kii bishii January 2021 dawadeeyashan qiimaha waa maalmo khamiis ah waa farqayn iyo xogo waaweyn aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiyo dawadeeyashan qiimaha badan dalka Mareykanka waxaad ogtihiin in ay isbeddel uu ka dhacay ugu dambeyntiina dalka Mareykanka madaxweynihiisa Joe Biden ayaa waxa uu galay xafiiska kadib markii la dhaariyay xalay ama shalay marka dadka Mareykanka jooga shalay dadka geeska Afrika joogana xara iyo dunida kale inteeda badan waxaana markii xafiiska uu galay isla markiiba uu saxeexay arimo waaweyn oo ay ka mid tahay arimaha dhinaca amniga qaranka iyo waliba arimo kale oo ay ka mid tahay ku noqoshada hay'adda caafimaadka adduunka ku noqoshada heshiiska Paris Climate Change tourista socdaalka iyo arimo waaweyn horta intaan gelin aqalka sanadka ayaa isla iyaguna isla jirdiiba waxay ku noqdeen shaqada iyaga oo la sheegay in ay gudagaleen inay ansixiyaan golaha wasiirada dalkaasi dalka ay dawladda ay si rasmi ah u wareegto waxaana la sheegay in xubno badan xubinta ugu horeeyay la ansixiyay uu ahaa madaxa guud ee hay'adda amniga qaranka National Intelligence Council oo la ansixiyay markaasi Arfiil Haynes iyo xubnaha kale oo markaasi muhiimka u ah dalka madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa xafiiska warku u sii galiyay waxay u ahayd daqiiqado kale isagoo markii ugu horeeyay ahayd isagoo madaxweynaha inuu tago xafiiska office-ka oo muddo 3 sano ay joogay isagoo madaxweyne ku xigeen kadibna waxa uu soo saaray 17 wareegto oo laba kamid ay qusayaan hay'adaha federaalka waxa ugu waaweyn arimaha dhinaca aadka loo filayay ee ugu horeenba markuu isla xalay fariistay ama isla shalay waqtiga Mareykanka dabcan oo fariistay gudaha markaas xafiiskiisa uu qalinka ku joogay waxyaalaha ajeebka ay markii uu saxay waxa kamid ah in uu tuuray heshiiskii dhinaca markaasi ee ku saabsanaa cimilada ee loo yaqaan heshiiska cimilada ee Paris Climate Agreement waxaana uu sheegay in dib loogu noqon doono sidoo kale wuxuu joojiyay tumbooyin street qaada oo laga dhisi doono qaar ka mid ah gobolada dalka Mareykanka waxaana uu sheegay in sidoo kale dadar gali doono arimaha horumarinta wuxuu ku sifeeyay deegaanka oo aad loo dhimi doono arimahaas dhaqaale aad xoogan ayaa la filayaa in dawladdu u ansixiso in ay cimilada sii kululaato ee dunida ay ka qayb qaadato waxa kale oo uu saxayay qaanun kale ama markaas wareegta kale oo ku saabsan in taageero qoysaska iyo dalka Mareykanka tani waxay noqon doontaa ayaa la yiri mid kor u qaadi doonta dadka ay ka mid tahay arimaha ee dhimista in dadka guryaha la xoog laga saaro iyo in sidoo kale waxa la yiri la joojiyo in lacagta dulsaarka caruurta ka qalin bedeltay ama ka qalin jabiyay jaamacadaha lagu sii wado lacagta deynta tan iyo bisha September 7-keeda waxaana sidoo kale uu sheegay inuu taageersan yahay 10,000 ee laga cafinayo lacagta lagu leeyahay dadka markaasi ardayda ah iyo kuwa markaasi wari ardayda si ah iyo kuwa ardayda ah jiray labadaba kadib markii xanuunka COVID-19 uu dhulka ku jiiday waxa kale oo uu soo saaray in 100 maalmood ee soo socda lagu xidho man ayuu yiri xarumaha dawladda oo dhan ama dalka oo dhan laga xidho afduubka ama afjeebashada wuxuu yiri weyn afka la jeebtaa 100 maalmood soo socda isagana wuxuu ka dhigay qaanuun oo madaxweynuhu qalinka ku duugay waxyaalaha kale madaxweynuhu qalinka ku duugay waxaa ka mid ah adkaynta iyo kor u qaadista sinnaanta dalka Mareykanka iyo dadkiisa iyo arrimaha xuquuqda insaanka taana wuxuu ka dhigay sharci wuxuuna sheegay in sida ugu raqsaha badan kor loo qaado arrimahaasi taasoo u dhigan mid kor u qaadi doonta ayaa leeyahay badbaadinta dadka madawga abrihii ugu dambeeyay rasaas la dhacay waxa uu sidoo kale kor u qaaday arrimaha dadka la tirakoobayay in aan laga saarin dadka aan haysan dhalashada Mareykanka taasoo madaxweyne Trump ka saaray inta badan arrimahan waxay wajiga wax ku noqon doonaan maamulka Trump waxyaalaha kale ee uu turay waxaa ka mid ah heshiiska dhinaca markaasi loo yaqaan dadkii Dreamerska ahaa ama dadka markaa riyoodayaasha dhalinyarada iyagoo da' yar Mareykan yimid aan sharuucda haysan wuxuuna sheegay in heshiiskaasi wax laga qaban doono oo dhawaan la tuuri doono in dadkaasi xuquuq dalka laga saaro wuxuu kaloo qashanka ku daray markaasi arintii ama qaanuunkii iyo go'aanka mamnuucista dadka muslimiinta xayiraado ay saarneed wax loo yaqaan the Muslim falban ee 2017kii markuu xafiiska qabsaday oo ku la tiigsaday dalal ay ka mid tahay dalalka Soomaaliya, Suuriya, Iran, Iraq, Sudan, Libya, Yemen iyo dalal kale oo markii bagaal gadar ay ka mid tahay dalalka Eritrea, Nigeria, Myanmar, Kazakhstan iyo Tanzania waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid qawaacib xumo ku riday sharafta dalka Mareykanka sida dareedna wuxuu sheegay inuu san jiri doono waxa kale oo la faray hay'adda dhinaca waxa la yiraahdaa hubinta amniga iyo security dalka Mareykanka ee ICE in ay joojiso ololaha ka dhanka qabqabashada dadka iyo weli musaafirista ayaa amar lagu siiyay waxa sidoo kale degdeg madaxweynuhu qalinka ugu duugay in la joojiyo dhismaha gidaarka ay dhisayso dawladdi Masar Jam oo halkaas lagu hakiyo ugu raqsaha badan wuxuuna xoog saaray in sida ugu raqsaha badan la badbaadiyo dadka ka soo jeeda dalalka ay ka mid tahay Liberia ee iyo weli dadka kale ee doonaya in ay u doodaan xuquuqda ay soo baxsaday waxyaalaha kale uu mamnuucay waxa ka mid ah dadka in lagu talaxtago marka ay timaado qoomiyad ahaanta iyadoo cadaaladda kor loo qaadi doono qodobada Trabeer oo kale ayuu madaxweynuhu qalinka ku duugay kuwana
dhamaan tood aad loo soo dhaweeyay waa maalintii ugu saxayaha badnay taariikhda Mareykanka intii la xasuusto ayaa la sheegay wuxuuna tan uga jeeday inuu ka gaaro Mareykanka wax lagu safeeyay godomin iyo dhibaateen xoogan oo ama hoggaamiyaha jamhuuriga hadda ayuu noqonaya maadaama konton iyo konton la yeeshay oo hadda ay ala kala joogo balse ay waliba awood ay la doonaan dimuqraadiga waa xisbiga dimuqraadiga maadaama ay madaxweyne ku xigeenku isku bedeli doonto senator marka ay codadku isku dhagaan haday codadku isku dhagaan ayaa wax qodobada halkaas ka jeediyay wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Mr. Biden wuxuu yiri waa la shaqeyn doonaa Mr. Biden waxaan la shaqeyn doonaa sida igu dacadsan aniga oo maanta idii furay ayuu yiri kulanka 117aad ee fadhiga golaha ayuu yiri markaasii McConnell isagoo markaasii ah ama noqonaya hoggaamiyaha aqlabiyadda yar markan waxyaalihii yaab kale ahaa halkaas ka dhacay waxa kamid ahaa gabadh yar oo madaw ah ayaa xafladdi xalay waxa ay ahay dadkii loo ogolaaday inay ka jeediso gabadh gabayga gabadh yar ee jeedisay ayaa waxa uu noqday dad kugu yaab even as we grieved we grew that even as we hurt we hoped that even as we tired we tried that we'll forever be tied together victorious not because we will never again know defeat gabadh yar waxa ay gabay halkaasii uu noqday gabay gabadh yar 22 jir ah amaada garman la yiraahdo waxa ay gabay halkaas ka tirisay uu noqday mid midayn isku keenis iyo waliba tacsi ah tacsida waxa ay kaga hadashay in kastoo dadku ay gariyeysan yihiin xanuunsanayaan oo danqanayaan hadana waxay tiri waani kubcana gabaygeeda waxyaalaha kale tidciida kale ku jiray waxay tiri in kastoo nalo dhigay ay tiri telefoon ah inaan dib u noqono oo dibna lagu celiyo maalmihii madoba oo ila jeedo waayihii dagaalada sokeeyay iyo fulxumada ayay tiri laakin waxay tiri horan u soconna in kastoo la isku dayay ayay tiri in markaan talaabaan qaadno nalo dhigo ayay tiri isbaaro balse waan ka talaabsanana gabaygeeda ayaa waxa uu noqday gabayga sanadka ayadoo oo la sheegay inay noqoto qofkii ugu da'da yaraa ee Mareykan madaw ah ee loo ogolaado gabay inay jeediso bandhigina waxay u muuqatay inay ka faa'iideysatay hal malaayiin iyo malaayiin qof ayaa isla wadaagay gabaygeeda ayadoo lagu tilmaamay inuu yahay gabayga mideynta ee sanadka Mareykanka sidoo kale waxay qaadatay door kamida doorarkii ugu weynaa dadka Mareykanka oo ku jira madaxweynaha Mareykanka Joe Biden madaxweynaha ku xigeenka Kamala Harris qaar kamida madaxda ugu sarreysa sida Mitch McConnell iyo waliba madaxweynaha ku xigeenka hore Mareykanka madaxweynayaal hore Mareykanka iyo dhammaan golaha wasiirada hadda la magacaabay qaar ka sii degaya ayaa waxay u dhageysanayeen si la yaab leh iyadoo qofna uusan nuxsanayn dad badan ayaa la arkay iyadoo indhahooda ilmo ku taagan tahay marka la eegay gabadha yar ee wiilasan jirkii madawga ah oo waliba hooyadeed kaliya ay soo korisay sida ay u keentay gabay curin iyo hal abuur assert how could catastrophe possibly prevail over us we will not march back to hey dadka qaraa aan ku sii soconno wararka mareykanka iyo waliba ka imaanaya iyo arimahaas kale ee ayadana qaar kamid xubnaha kale hadlay waxa kamida ninka noqonaya hoggaamiyaha qalbiyada badan ee isku dhigaya inuu hoggaamiyaha qalbiyada badan noqdo marka uu u yeedho madaxweyne ku xigeenka ee in badan ahaa hoggaamiyaha qalbiyada yar Chuck Schumer ayaa waxa uu sheegay in bug cusub la furay wuxuu yiri bugga dimuqraadiyadda iyo taariikhda Mareykanka marka la ayaynu dib u rubin naanta waxaanu keenay ayuu yiri aqalka cad gobol madaw oo noqon doonta madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka sidoo kale wuxuu sheegay in ay noqotay maalin kamida maalinta soo magacaabo golaha wasiiraha oo isku dhafan oo Mareykanka tarjumay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay wuxuu ka hadlay warqad uu Trump uga tagay inkastoo dadka faafiya wararka beenta fake news kale yiraahdo ay isla wadaagayeen warqad oo Trump saxeexay oo waa saxan ba Trump lagu dhajiyaan dhaho dabcan muu saxeexin isaga saxeexis caadigeed maaha oo sheegaysay in uu qoray waad ogtahay inaan guuleystay taasi haba yaraatee wax ka jira ma jira waana wararka been abuurka ee baraha bulshada uga baranay waxaase warqada uu qoray ka hadlay Mr. Biden wuxuu yiri hadaba muxuu ka yiri warqada wuxuu yiri warqad deeqsinimo ah oo aad iyo aad deeqsinimo u ah ayuu iiga tagay ayuu madaxweyne Don Trump waxaan rabaa ayuu yiri warqada inaan idii sheego meeshaan ugu tagay warqada waxaan ugu tagay ayuu yiri miiska uu fariisto madaxweynaha xafiiska oval office walaal ahaa warta uu madaxweynuhu fariisto ayay kor saarnayd laakiin wuxuu yiri wixii ku qornaa idila wadaagi maayo waayo waxa sidaasi codsaday madaxweyne hore Donald Trump ayaa saasi codsaday wuxuu yiri ilaa aan isaga kasoo fasax qaato
bal fiiri sida loo ilaalinayo xeerarka privacy leeyahay ama xeerarka xogta sida qofka loo qiimeeyay ay ka mid tahay ayay raaylaasan ka soo fasax qaato oo aan la hadlo idiri wadaagin maayo laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego warqadu warqad macbeed aad iyo aad macaan ayay heed buuro aad iyo aad u sharaf badan waa sida uu sheegay Joe Biden sida daraadeed halka waxa ka caday warqadii lala wareegay aysan ayaduna wax ka jiray aysan jirin hadaba Trump laftiisa ayaa hadaba waxa uu sheegay taageerayaashiisa in laga yaabo inuu soo noqdo arintan ayaa waxay u eegtahay arimaha Trump loo daba socdo ee ah in la sii daba jabacsado wuxuuna taageerayaashiisa u sheegay inuu qaab cusub u soo noqdo qaabka cusub u soo noqdoono waxa loo fahmay in uu leeyahay 4 sanoad kadib ayaa soo sharaxi doona oo madaxweyne ayaan u soo ordo doona maalmihii ugu dambeeyay waxa soo baxay warar aysan horfadhi beeli xaqiiqi karaynin balse sheegayay in uu Trump misqaxda ku hayo in uu sameysto xisbi u gaar isaga xisbigaas oo uu u sameeyo dadka isaga taageerayaasha waxa la sheegay Trump inuu wali qalbigiisa ku weyntahay inuu noqday madaxweyne fadhiya ee codadka popular votes kale yiraahdo codka yaani dadweynaha ee ugu badan abid hela 7.5 milyan oo cod taamacnadu waxa weeye inuu haysto 7.5 milyan oo qof oo Mareykan oo isaga taageersan taasina wuxuu leeyahay wax laga samri karo cid laga tagi karo ma aha saas ayaa wararku ay sheegayeen maalmihii ugu dambeeyay hay'adaha amniga qaranka dalka Mareykanka hawlgelintii ugu balaadheed ayay wali sii wadaan waxayna sheegeen in maalmahan soo socda dhan amniga Mareykanka aad loo ilaali doono madaxweynaha Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in waxyaalaha uu fari doono ay ka mid tahay yaraynta qataraha iyo waliba wax lagu yiraahdo wax la yiraahdo in ay dhibaato noqoto in dhibaato ku noqoto ayaa la yiri amni darro kasta oo timaado sidoo kalena qofkii ugu da'da yaraa ayaa wuxuu soo galay aqalka sanadka dalka Mareykanka John Ossoff ayaa 33 jir ayaa wuxuu noqday qofka ugu da'da yar ee aqalka soo gala kaas soo masari doona xisbiga uu ka socdo madaxweynuhu Joe Biden asagoo noqday qofkii ugu yaraa tan iyo sanadkii 1973 markaana qofkii ugu yaraa ee noqda senator wuxuu ahaa Joe Biden oo 1973 markuu senator ka noqday ahaa wuxuu ahaa 30 jir maanta si qofkii labaad ayaa soo galay oo da'diisas ku agdhow ama isaga isku ay markaasi isku fil yihiin ama isku agdhow yihiin halka dadka la socota dawada wararka waxa la dhin cadminaasiyada caalamka oo dhan qodobadaas iyo warar kale wixii maray ka soo kordhay dawada shaqmaale oo soo noqon doona si kastaba ha noqoto dawada shaqma badan inta aan ku joojiyo tan iyo inta isku maqdoono warar waxa la xoogan iyo qadaadiga soo kala duwan dawadayaal amaanalla.